fadhigii ay saakays ugu yimaadeen mudanayaasha aqalka golaha gurtida ee Soomaaliland ayaa waxaa lagaga dooday xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee dalka, xeerkaasi oo ka soo baxay golaha wakiilada Soomaaliland. Kala fadhigaasi ay saakays ugu yimaadeen golaha gurtida Soomaaliland ayaa waxay ahaayeen wadi xildhibaanada golahaasi, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha gurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan. Fadhigii golaha gurtida ee Saaka ee ay kaga doodayeen xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada dalka ayaa waxa uu dhacay: "Waan filayaa maanta waxaynu gelaynay kii degmooyinka iyo gobolada. Xeerkii degmooyinka iyo gobolada doodiisaynu gelaynay. Hal hor intii waa xeer aad ballaaran, mana fiicna inaan guurta hadda nin walba inu degmadiisa ka hadlo. Degme Heble iyo degme Heble iyo degme dalkoo dhan inaynu ka hadlo. Laas qoray ilaa Selin wixii ka jira ee mudara ah inaynu ka hadlo weeyahay. Inuu qofna caynaba soo qaato, qofna soo qaato meel kale maaha. Anuu caynaba ka jira ama ku soo qaato. Marka waxaan leeyahay xeerkan totally nimanka golaha wakiiladii soo bay akhriyeen runtii imika goboladii la magacaabay waxay ku jiraan xeerkan berbera iyo xagga harashiik isaga yimaadeen. Harashiik baa ku jirta berbera la raaciyey, xaajisaale baa ku jirta berbera la raaciyey. Wax allaale wax xeerkan u jiyahay ba nimanka ruway soo qaateen sida buugga dibadda gacmo way soo taageen, dibadda way inoo keenay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa guddidii arrimaha bulshada iyo guddi lagu xoojiyo golaha ka kooban in loo saaro, kadibna ay muddo haystaan, kadib golaha ay keenaan, kadibna laga doodo marka loo codeeyo. Erafixinta horta qodobka labaad ee magacyada erafixinta kaa horta laftigiisiga waa iska horimanaya. Ta kale nuxur ahaan istoorka qaranka qodobka 110aad iyo 111aad istoorka qaranka wuu ka horimanayaa. Nuxur ahaan aan waxaan qabaa in la laalo xeerkan oo tuuseer ku celinno. Arrinkana wuxuu u baahan yahay siyaasiyan in kol hadduu horta distoor ahaan aanu waafaqsanayn oo uu nuxur ahaan ka hor imanayo. Waxa distoorka ka soo horjeeda inaan ansixinaa ma bannaana in nagaabada xubinimada golaha ku waayna. Anu waxaan ku darayaa waxaa qurux badan in xeerkan si qurux badan looga soo shaqeeyo. Ciddan hore ee xeerka ka soo shaqaysayna wax walba waxaa qurux badan bilcadaala in loo maro oo qofku wixii qaran uu badbaadinayo in sida ugu fiican looga soo shaqeeyo. Qaanin la duuliyey waxaana qurux badan xeerku inuu noqdo quud dalkoo dhan mideeya. Xeerkani markaad eegteed akhrisato halkaa boggiisa waxaa ku yaala 11 farqadood oo ka soo jeeda 11 xeer. 11ka xeerkaasi wuu masaxaya, waana xeerar imika shaqeeya. Waxaan anigu soo jeedin lahaa maadaama xeerarkaa shaqeeya uu imika isagu baabiinayo ama uu laalayo hubsiino badan iyo tafniid badan ayuu baahan yahay. Ilaa maalintii golaha la aasaasay gobollada iyo degmooyinka marka lasoo hadal qaadaba waxaa loodhan jiray ha la kala xadeeyo gobollada iyo degmooyinka. Wasaaradda daakhiligu waxay ahayd iyadoo lasoo kala xadeeyey in lana hor keeno oo lasoo qiimeeyey. Imika gobollaa la casiy, degmooyin baa la casiy, qaar baa la dilcasiyey. Cidda dhex gashay iyo guddida loo diray cidda miisaankan lehee meeshii gobolka ahayd si ka dhigtay ee biina ka dhigi weyday ciddaa weli lanoo soo shigay meesha ku taallo. Niman milqaansan inay meel fadhiistaan oo dee gobollada iyo degmooyinka iska qiimeeyaana ma waxaa loo doonayaa cid loo diray oo cadaalada oo meeshan waxay soo saarto inay u qalanto degmo, inay gobol u qalanto meel madaxweyne gobol u magacaabay in niman meel fadhiistay si uu iska yidhahaan oo biidiina dhaafiyaan taxaq maaha. Marka waqti badan ayuu u baahan yahay in dib looga naaqisho oo la baaro oo laga baaraandigo oo guddi loo saaro. Waxaa kaloo jira degmooyinka wada dhiida ee la wada magacaabay ee wada dhiida dhiida dee qaar oo haba soo saarin baa dunibaanu qalbin baa jira waa haba soo saarin waa la iska wada magacaabay.
marka waayahay la naqsho dib loo loo eego waan aad iyo aad u taageerayaa xubnihii oo kamid ahaa musaaxa jaamid duale ee irbaarka dib loo eego la ino soo naqsho bal marka dambe dib loo soo shooto dal soo naqsho ayuu umbay ku magacaawnaayeen day intooda badan marka ku hor laga yimaado goboladuna digreeto madaxweynuhu bay ku magacaawnaayeen degmooyinkii haday si ahaayeen iyo haday dhahaayeen ba halka xeerku waa lagu soo daray laakiin goboladii functioning-ka ahaa ee shaqeynayay xeerka laguma soo darinay miyaa la baabiyey mise waa laga ilaaway waxaan leeyahay haddii aan la tirtirin goboladaas waa in xeerka la soo raaciyaayo ama aynu ku ansixinaa ama aynu ku diidnaa ku laalaa goobta baatay ma jirto way socaysaa حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسة.